gudoomiyaha hay'adda maaraynta iyo musiibooyinka Soomaaliya garyaqaan Cabdullaahi Maxamed Jimcaale oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay jiraan dhibaatooyin dhaqan xuma oo laga dhaxlay xukuumadii hore ee ra'iisul wasaaraha uu ka ahaa Xasan Cali Qeyre waxa uuna ku sababeeyay inay baal martay shuruucda dalka u yaala isagoo intaas ku daray in sharciyada hay'adda uu gudoomiyaha ka yahay la baabiyay markii la soo dhisay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka sida uu hadalka u dhigay dhibaatooyin dhaqan xumo dawladeed oo laga dhaxlay xukuumadii ra'iisul wasaar Qeyre dhaqan xumo dawladeed oo laga dhaxlay xukuumadii ra'iisul wasaar Qeyre dabcan waxa dhaxlayna waa xukuumadda ra'iisul wasaar Roble haddaan xog arinta hoos u galo sida la wada og yahay dhamaan dawladnimadu waxay ka kooban tahay ku dhisan tahay saddex arrimood dawladnimo waa saddex arrimood waa dal iyo dad iyo dastuur dastuurka iyo shuruucda kale yaa hay'adaha dawladda ayagaa dhisay ayagaana siinaya awooddii ay ku shaqayn lahaayeen hay'adaha dastuuriga masalan baarlamaanka oo kaleeto qaab dhismeedkiisa iyo sida uu noqonayo waxaa siinaya dastuurka iyo shuruucda awoodaha ay ku shaqaynayaan sidoo kale waxaa siinaya dastuurka iyo shuruucda golaha fulinta iyo golaha garsoorka sidoo kale awoodaha ay ku shaqaynayaan iyo qaab dhismeedkooda waxaa siinaya waxa waaye dastuurka iyo shuruucda kaleeto maana hay'ad dastuurku dhisin awoodna aan lagu siinin shuruucdii dalka wax jiri kareeta ma ah dhanka kale gudoomiyaha hay'adda maaraynta iyo musiibooyinka dalka ayaa waxa uu fariin codsi ah u diray ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble isaga oo ka dalbaday inaan golaha wasiirada ee dhowaan la soo magacaabayo aan lagu soo darin wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka in aan lagu soo darin golaha wasiirada oo aan la raacin dhaqan xumadii golihii hore ay sameeyeen waa rajada rajaynaana maxaa golaha wasiiradu in arintaas ku baraarugo oo aysan dhicin in dhaqan xumadii ay sii socoto oo sharcigii lagu dhaqmo lagu ekaado sharcigii lagu dhaqmo sharciga wuxuu awood siinayaa la siiyo qofka awood siinayna aan la siinin dhibaatooyinkaas oo dhan oo awoodda sharciga lagu tumanayo waxay dhaxajinaysaa shuruucdii dalka iyo dadka in lagu tumanay laftoodii garyaqaan Cabdullaahi Maxamed Jimcaale ayaa sidoo kale xusay inaysan ka hay'ad ahaantooda aysan ka soo horjeedin wasaaraddaasi balse waxa uu carabka ku dhuftay in loo baahan yahay in la soo marsiiyo shuruucda dalka u yaala oo uu tilmaamay inay ka mid yihiin in baarlamaanka uu soo meel mariyo isla markaana uu madaxweynuhu qalinka ku duugo annaga hay'addan 2006 hadda la sameeyay 16 laakiin ka hor uu shaqeynaysa miisaaniyaddan wala dir qaranka baarlamaanka markuu ansixay waa loo diiday waxaa la yiri sharciyadiina ma dhameystirna markii sharciga la dhameystiray madaxweynuhu saxiixay waa lagu qoray faafinta rasmiga aan dalalku diiwaan geli yaana loo fasax miisaaniyaddi hadda wasaarad aan wax sharci haysanin aan miisaaniyad la siin waxay ku tusaysaa dhaqan xumada dowladda ee ku kacda markaas ugu dambeyn waxa uu ka dhawaajiyay cawaaqibka ka dhalan kara in lagu tunto awoodda sharciyadeed ee dalka waxa uuna yiri sharcigan hay'adda maaraynta musiibooyinka oo la ansixiyay sharciga nambarkiisu 2017 la ansixiyay 27 bishii 6aad 2016 golaha wasiiradu soo ansixiyeen baarlamaanku soo ansixiyay ugu dambeyna madaxweynuhu saxay golaha go'aanka saxayeen madaxweynuhu saxay lagu soo qoray faafinta rasmiga laga diiwaan geliyay hanti dhowrka qaranka sidaasna uga mid yahay shuruucda lagu khasban yahay in lagu dhaqmo sharcigaas waxaa la baabi'iyay markii la soo saaray bishii marso 2017 golaha wasiirada gudoomiye u yahay ra'iisul wasaare Qeyre waxay soo saareen golaha wasiirro magacyadoodii wasiirado la magacaabayo golaha wasiirro wasaarada la magacaabayo loo magacaabayo wasiirro iyo ku xigeenadoodii
وحكمي وزارة هاس وزارة غرغارك إيا مارين تمسيبوي وزارة داس كميد ماهين وزير هذي استرجل دلك كجرة سيدوك اللو مسامين شرعيقان وكاليتو سوطو حنقنا هاي وحا وزارة لسيكرة أما أود سيكرة ودستور كي شرعيقا وبرلمان كون سعيم ذهنان سعي وزارة داس أيضاً لهين وح شرعية أيضاً لهين أود لسي دقال الوسي أيضاً وح صحيح لسي أيضاً هشي سيني قل كرتل لسيين أيضاً هو اللو حل سارة جرين هي هو شيء ذكش فبرايو لحية تبنكي دي لابوكن لحية تبنكي يا حل باندا قولها الشعب كي بارلمان كالصوماليا وح أي ميل مريين هاي أدى مارينتا يمسيبوين كدالكا أولا أس آسي سندكي لابوكن كو يتبنكي يوسف عبدالله محمد قوبشوك مقدشو.